guddiga mideynta dakhliga canshuuraha iyo kahortaga musuqmaasuqa uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere ayaa maanta kormeer ku tegay siilada xoolaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kormeerka madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland waxaa ku weheliyey xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ka mid yahay wasiir dowlaha madaxtooyada Jubbaland, wasiirka maaliyadda Jubbaland Cabdirashiid Jiire Qalinle, wasiirka warfaafinta teknolojiyadda iyo isgaarsiinta Jubbaland Cabdinuur Cali Aadan, iyo sidoo kale duqa magaalada Kismaayo Ibraahim Yuusuf Timicilo. Intaasi kadib, guddoomiyaha suuqa xoolaha ee magaalada Kismaayo ayaa cabasho ka muujiyey dhammaan waddooyinka soo gala suuqaas. Bismillah, alxamdulilah. Horta dhammaan waxaan salaama guddiga kahortagista musuqmaasuqa, dhammaan nin walba xilkii uu ku fadhiyay waan ku salaamaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midda kale xigta, annaga horta dadka hadda madaxweynaha wuxuu ka dhawaajiyey geela waa caate, maxaa jira horta masiibaa jirta, daaq ma leh meel aan weligeed la daaqin oo xoolaha hadda ay ku dhammaanayaan. Xoolaha haddaad aragto waad yaabaysaa, jirada haysa wax badan waay, maalin walba waa dhintaan. Gool waxaa loo gudbay mareere iyo maxaanku yiraahdaa iyo dhisheeg laba dhexdooda loo gudbay. Geela sanguuni oo daaqaa meel kale oo wax qajaf laga siiyey ma laha. Maanta waxaan jeclaan lahaa inuu idinla jiro wasiirka xanaanada xoolaha iyo dhirtii daaqa inuu idinla jiro, waa fiicnaan lahayd sababtoo si uu wax u ogaado. Maxaa jira dhir ma laha, dhirtii waa la xaalufiyey, waxaa lagu shubay baashaa lagu shubay, xoolihii waxay daaqaan ma leh. Mar dhow waxaan ka baqaynaa suuqa in neef uu imaan waayo, waxay daaqaan inay waayaan xoolaha oy safraan oo gudaha Kenya ay galaan carsi aan ugu jiraan. Horta dowladda waxaan ka codsanaynaa geedaha sidii loo badbaadin lahaa in la helo, qaabkii loo badbaadin lahaa in culays la saaro, in la helo daawo tayo leh oo caafimaad, in la helo daawo ganacsi aan xoolihii haddii ay xanuunsiyiin aan waxba ku kordhin karinaa magaalada laga iibsadaa. Marka taasna waxaan leenahay xanaanada xoolaha inay mataqaanaa dadaalkeeda ay samayso dowladda, adinkana aad garab ku siisaan madaxdiinna sare, taas waa codsi waa. Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere ayaa sheegay in wax badan uu ka qaban doono, isla markaana baaq u diray ganacsatada suuqa xoolaha inay bixiyaan canshuurta si looga shaqeeyo amniga. Annagoo ah guddiga mideynta dakhliga iyo kahortaga musuqmaasuqa iyo lunsashada hantida shacabka, waxaan maanta booqasho ku nimid suuqa weyn ee xoolaha ee magaalada Kismaayo si aan ugu kuurgalno qaabka qaadista canshuuraha xoolaha yimaado, dakhliga soo galo, dhibaatooyinka suuqa ka jira intaba haddii aan leedmo waxyaalo badan oo baahi oo suuq ka jirto oo qorshe ay nagu jirto ayaan samayn doonaa. Oo igu horeyso inaan gidaarka u xirno suuqa dhulkiisa, inaan dib u habeyn ku suubinno qaabka qaadista canshuuraha, inaan dib u habeyn ku suubinno shaqaalaha suuqa, inaan dib u habeyn ku suubinno madaxda suuqyada, inaan hubinno qaadista canshuuraha iyo kuubsashada hantida shacabka in lagu shubay meesha loogu talagalay ee gaarto. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ganacsatada xoolaha inay u dhagan ugulaadaan sharciga iyo nidaamka iyo kala dambaynta iyo ilaalinta hantida shacabka. Waxaa laga qaado canshuuraha ayaga dantooda lagu qabanayaa. Haddii amni tahay waxa ugu muhiimsan ee maanta uga cabsanayaan waa amniga, waa daaritaan, waa ciidamo iyo shaqaale meesha ku hareeraysan. Maxamed Geela Xasan, wararka telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Kismaayo.